maamulka degmada maxaas ayaa waxay ka mahadceliyeen deeq kaga timid galmudug. Asma maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. maamulka degmada maxaas iyo qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka gobolka Hiiraan ayaa ugu mahadceliyey waxgaradka galgaduud oo gurmad soo gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka ku sugan ee Sooman, iyaga oo xusay in ay yihiin gargaarkii ugu horreeyay ee soo gaara. Ayartan maanta nooma timid oo qaybo kala duwan ka kooban oo saraakiisha ciidanka leh oo maxaan ku sheegaa ganacsatada leh oo wasiirada leh oo xildhibaanada leh iyo xildhibaanka federaalka waa soo dhaweyneynaa. waxaan maxaasad dadanahay dhammaan anigoo afka maxaasad ku hadlaa waad soo dhaweyneynaa, gacmo furan aad ugu soo dhaweyneynaa. sida runtii maanta maalmaha noolameed maahan, wax weyna agtiina ka guysiin. inkastoo xafladda bay dhigi lahayn haddaan maadaama xaalad dagaal ugu jiro, adukuna haddana soo wargelinna xafladaha istaagsheene. maxaan kuu sheegaa, waxa ka raali ahaatiin maamuuska soo dhaweynta si fiican aydin maamuusi lahayn. kolba aan waqti kale inoo noqono, haddana waa soo dhaweyneynaa. soo dhaweynin dabadeed waxaad aad iyo aad ugu mahadsantiin ugu mahadcelinaynaa gurmadka noo soo gurmateen oo qaybo kala duwan ka kooban oo ficil kale oo cadowga noogu soo gurmateen. haddii maxaan kuu sheegaa ay sahay tahay, haddii gaadiid tahay, haddii dagaal tahay, hadday ciidan tahay, sida reer galgaduud mise reer galmudug noo soo gurmadeen marka horeta aad iyo aadan ugu hambalyeynaya, aad iyo aadan idin soo dhaweyneynaa. sida runtii soomaalidii hadda ugu horeydo noo soo gurmateen, si gobolkii ugu horreeya noo soo gurmadaa tihiin, ma idin hilmaami doonno. soo dhawaada gacmo furan aad ugu soo dhaweyneynaa. warka waxaa nagala dhexeeya dad badan, reer maxaasood igala dhexeeya, xildhibaanka federaalka oo deegaanka doorashadiisu degmada maxaas iyo degmada gobolka Hiiraan tahaa jooga oo iyaga dabay doona. sida runtii wax hadda idigu qaymeeyo ma qiyaasi karo qofka bini'aadamka, qof baan waxba lagu qaymeeya. laakiin waqtiga iyo wacyigaa sheegu doona. waad salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. qofka walaalkaa bini'aadamka wuxuu bixiyo waxa ugu culus naftiisa iyo maalkiisa. intaba walaalaha noo soo horay, mahadda koowaad ilaahay leh, mahadda labaadna waa mahadcelinayna walaalaha reer galmudug naftoodii iyo maalkoodii noo soo horay. waxay ku danqadeen walaalnimo iyo islaannimo dhabahu naga dhexayso. nimana hadda ayagu islaannimadii isku qoray oo inay leeyihiin ayagu ka dhigtay, dadkii kalena gaalo ka dhigay. midda islaannimada dhabta waa midda laga dhexaydo walaalnimada noogu soo gurmateen, waa idiga mahadcelinaynaa. annaguna sidaad noogu gurmateen inaan maalkeed idii hayno oona walaalnimadaas aan ku faraxsannahay, aan idii caddaynaynaa soo dhowaada walaalaha reer galmudug, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mahad u hayda gaarto. haddana walaalaheena fahamsiiyey inay noo soo gurmadaan, wax wanaagsan baad bilowdeen. qofkana hadduu wax wanaagsan bilowdo waa looga daydaa. inaad noo soo gurmataan aad bilowdeen, dad badan aad bilowdeen kadib dhaqdhaqaaq muujina waa arkaynaa. aad baad u mahadsan tihiin, waa idiga mahadcelinaynaa. dadka waxaa jira walax oo shar u qabo laakiin kheyr u ah. dagaalkii waxaa laga yaabaa hadda nimankaas inuu kheyr noo ahay, sababtoo intaanu haddaysan dagaal dhicin oo dhibaatay maan isku matimaadeen. ilaahay baa mahadle, isagana allaan ka dulqaado. adukuna aad baad u mahadsan tihiin. rag wuxuu isku dhiibaa waa ahmaah baa la yidhi. maanta xagga hadday ka dhacdo tan oo kale waa tegaynaa insha allahu tacaala. waa mahadsan tihiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaan u mahadcelinaynaa nimanka walaalahayna reer galmudug oo noo yimid oo maal iyo nafba inta ka dhexayda noo keenay. hal qodob ay nimankaan oo dhihi jireen oo nimanka horta waalinya aan dhihi jiray aa sax noqoto. horta waxayna dhihi jireen dhulku waa naga dhexeeyaa, mugaan arkay mugaan ayago iyo soomaal difaac uga jiro aan aa agagoorkoodi waa rumi nimanka. yaa marka walaaltinimada horta gurmadka waa isku lahayn. haddaanaan anagu ishayn gurmadka qoloboqolooda kale waa u degdegi jirtay. gurmadkii degdeg ahaa laydinku yiqiino walaaltinimada ahaan isla lahayn aad noogu timideen. waa ka mahadcelinaynaa maalka iyo nafta iyo deeqa iyo walaaltinimada aad noogu timideen, waa idinka mahadcelinaynaa. annaguna haddii alla idmo inaad walaalo kale aanan walaalahayn inaad tihiinno ewalna waa ogey. anagu horta waa idin mahadcelinaynaa soo dhowaada berga laga bilaabo iyo kasii horba
dhulku waa dhulkayni dadku waa nabad qof walba meeshii roob ku daa haado hadii horta dhulku horta wuxuu dadka ku deeqaa nabada ku deeqaa si kasta hadoo dhulku kugu way hadaada nabad haysan ma waxaynaysid dhulku nabada lagu deeqaa waa nabad nabaday waa